siyaasiin cuqaal wax karad iyo odayaal ka tirsan mid ka mid ah beelaha dega gobolka Daadmareedha ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareedha. Waxay si buuxda u taageereen xisbiga muxaafidka ee kulmiye, sidoo kale isla goobtii shirkaasi waxaa iscasiladiisa kaga dhawaaqay murashax hore uga sharaxnaa xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdi Jaamac Xirsi Giire, waxaana madashii iscasilada iyo shirka isugu jirtay ka hadlay murashaxaasi Cabdi Jaamac Giire, ganacsada haween ahna siyaasi Jaamac Sidiiq Xaaji Cali, iyo siyaasiin iyo weliba odayaal kaloo tiro badan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa oo halkani waa gobolka Daadmareed, waa magaalo madaxdiisii Oodweyne. Waxay taagan yihiin goobta la yidhaahdo Shimbiraley, way dhaqan ahaan u leeyihiin inay hoggaan dhaqameedadooda iyo hoggaan siyaasiyadooda ku doortaan beesha. Waxaanu isugu nimi dhammaantayo oo isugu kaa yeedhay musharaxii beesha taagnaa golaha wakiilada Somaliland Cabdi Jaamac Xirsi, oo shaacinaya inuu ka baxay xisbigii hore ee uu musharaxa uga ahaa beesha. Bahwa intii hore noo timid, nimankii hore qaaliga ayaa noo yimid cuslaa, isna wuu ka daba yimid xildhibaan fircoon karti leh, xubin sare kaga jiray xisbiga wadani. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Beeshuna intaa way soo socotaa, intan iminka dadku wuu daalanaa, intan timid ee iminka dooxa Shimbiraley isugu timid, maalintii loolala ahayd, maalintii oolala hadday ahaydna dadku iska tabcaamo ilaa xalib soo jeeday. Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi Giire, runtii xildhibaanku wuxuu go'aansaday inuu ka noqdo musharaxnimadii uu ka sharaxnaa xisbiga wadani. Runtii isagoo dhaliilaha ay beeshu qabtay xisbiga ka tirsanaysay kala mid ah ayaa wuxuu go'aansaday in uu xisbiga musharaxnimadii iyo halgankii iyo hawshii uula diyaarka ahaaba dub uga noqdo. Isagaa sharaxay oo dee kolley ka warramay wixii kalifay, guud ahaanna waa waxa beeshaba ku kalifay inay arrintaa dub uga noqoto. Annagu beel ahaan galabta waa ku faraxnay, waa soo dhoweynaynaa halka ay beeshu martunbuu marayaa. Waa siyaasaddu waa shax, shaxdaasun baa lagu baratamay. Annagu cidna caay mayn, cidna ceebayn mayn. Qoladii halkan ku shirta cishadii dhoweyd ee beesha magaceeda ku hadlaysayna ee beeshu kumay wada dhammayn, hadday cuqaal tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday odayaal tahay. Annagu markaan Oodweyne ka hadlaynay beesha xarunteedii tahay, dadkii meesha isugu yimi in yar baanu ka garanay. Xildhibaankii hore ee ka sharaxnaa xisbiga wadani Cabdi Jaamac Xirsi Giire oo ka soo diga rogtay xisbigii uu muddada dheer oo uu ka soo sheekeeyey uu ka ahaa xubinta, ilaa maantana intaa markii uu soo hayay niyad jab iyo waxaan ku idhaahday wax allaala wax hawla oo uu ka helay aanay jirin uu goostay. Markaa inuu ka soo diga rogto isagoo sheegi doona meeshu u soo diga rogtay dhowaan haddii aan la idmo oo aanu isagu weli shaacin, waxaanu leenahay waa kugu hambalyaynaynaa digarogashada aad ku go'aan qaadatay inaad ka digarogato xisbiga muddada dheer aad la soo kifaaxday naf iyo maalba. Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi, kana tirsanaa xisbiga wadani ahaana raggii ka soo qaaday ururnimada waqti dheerna la soo shaqeeyey, waxa aan halkan ku caddaynayaa meeshan oo la yidhaahdo Shimbiraley oo ah dooxa Oodweyne gobolka Daadmareed, waxaan ku caddaynayaa anigoo beeshaydii iyo taageerayaashaydii dhex taagan inaan ka tanaasulay xubinnimadii xisbiga wadani ee aan muddada dheer u soo halgamayay iyo musharaxnimadii ilaa 2014 aan u taagnaa ee 40 biloodna lagu kordhiyey 2 jeer, inaan ka tanaasulay oo aan gebi ahaanba xisbiga ah. Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada.